deegaano badan oo hoos yimaada buu-hoodle oo ay ka mid yihiin hurufadhi, xadhadhan iyo cisbitaalka daryeela buu-hoodle ayaa waxaa deeq raashina soo gaadhsiiyey hay-adda khayriga ah ee WAMO oo kaashanaysa hay-adda Action Aid. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-addaasi WAMO. Sidoo kale hay-adda WAMO ayaa deeq raashina gaadhsiisay cisbitaalka daryeela magaalada buu-hoodle. Waanu soo marnay degmooyinka layaga wax ugururin baanu ka sameynay, halka degmooyinka qaarna aanu gaadhsiinay deeqda wax ka mid ah. Deeqdani waxa ay guud ahaan socon doontaa muddadaas, markaa waxaa ka faa'iideysan doona qoysas tiradoodu badan tahay iyo dad bukaanjiif ah iyo dadka ay xooluhu ka baxeen iyo dadka sidooda kaleba iskaga tabcaanka ah iyo hayntoodu yarayd. Marka waan ku faraxsanahay in madaxda gobolka iyo ay aada noola shaqeeyeen, soo dhaweeyeen muddooyinkan joognay gobolkana aada naloo daryeelay oo nala fududeeyey shaqadii aanu gacanta ku haynay. Iska warhayntayduna ay xoogganayd. Alxamdulilaah, way noo socon doontaa hadduu ilaahay raado barnaamijyada caynkani. Marka maanta insha allahu tacaala waxaan doonaynaa in meelaha qaar aanu sii marno, degmooyinka kale aanu qaar sii marno, waxaanu ka samayn doonaa safety space for women, wax la yidhaahdo, oo ma xarumo dumarka u gaarka. Waxaanu ururin doonaa suggestionska iyo cabashooyinka bulshada halka nala jooga. Hay-adda WAVO oo ay bahwadaag yihiin Action Aid kana yimid gobolka Togdheer iminka socodkoodii, kana kooban Khaalid oo ahaa madaxa hay-adda, iyo Caasha iyo Xanaan, kulligiin wada soo dhaweynaynaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa runtii hay-adaha iskaashaday oo markii koowaad noo yimi si ay sarfay u sameeyaan, siina qortay baahiyaha jirta qaybo badan oo ka mid a, inay nooga soo jawaabeen si degdeg ah oo dhaqso ah, inay baahiyaha jira waxay ka qaban karaan ay ka daboolaan, iyagoo gobolka soo gaadhsiiyey raashin, ka soo qeybiyey horfadhi, ka soo qeybiyey xaadhadhanka, hospitaalka daryeel General Hospital qaybtii uu lahaa oo ay ugu talagaleen dadka bukaan jiifka ah, iyo dadka danyarta ah ama cusaal ka shaqeeya ama riirisa joogana ay soo gaadhsiiyeen qaybteeda. Oo maxay heetoy, haddana aanu ka rabno gurmad culus oo maxay heetoy aad iyo aad magaalada buu-hoodle ugu soo gurmatay dadka iyagaa masaakiinta, maxay heetoy xanuunka iyo maxay heetoy abaaraha iyo dhibaatooyinku ka jiraan, maxay heetoy aanu doonayn aad iyo aad inay haddana noogu soo gurmato walaalaha iyagaas masaakiinta, maxay heetoy aad loogu soo gurmado oo ay noogu soo gurmato, baanu aad iyo aad halkan uga mahadnaqaynaa. Telefishka caalamiga SBC buu-hoodle.